qofkuna isagoo og inaanu wuxu qaban doonin qofka oo qabyaalada ku raacaya ayuu hadana raacaa oo wuxuudkiisa siiya isagoo ka diidan in hadhow tolo la yiraahdo reebil baaray ama doonay inuu ku liido cid kale oo ka soo horjeeda dadkana la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaani بل إن الدفوفيين وعقلية دوني لغا ساري وحي هروا سودة عشادة بيدة غشاني داد من سوحينا توسيسا عافدة يدف تايلة لها كلانتيا بون داود يالي ملكس دواتك جوكتان دافاها دوني دا إيا عالم كاكوزو دوادة عبر بامجكي ربيل شو والاباد كلاسو عطان تلفيشن كسي بي تي في حرون تيزاو كلية هاي مغالا دا هرقيسة ما انت برامجكا واحي يكون مرتياح نين دالين يراه سيدو كلانا أقوي هنا مجي عيسنو يهي محمد ديق ديق حسين أو أه قدوميها مدشة صاحب برواقو نفنتي أنا أقوي هم كسولو وينيا إن أقهرين كسولو تلفيشن كسيبيا بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بما هاد سكالة مهد كدب وحنا هل كان وقام هاد نقيا صاحبين تي في كا سيبيا يسحفي وينيا رأيين عبد الرحمن أدي أدبادور المحسن تهي سولو وينتينا وانا دوحي een gudoomiye bal waxaad concept ama fahan yar oo guud aad naga siisaa ee daladan saahan barwaaqo iyo waxa uu aasaasteen iyo waxa ay qabato qorayntayna su'aalaha kala galin bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn madasha saahan barwaaqo waa madal aan macaashdoon ahayn waa non profit organization waana madal lagu falanqeeyo arrimaha bulshada hadii ay tahay dhaqaalaha objective ama hadafka ugu weyn ee leedahay waxa weeyaan waa qabyaaladda dirirka iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa in qabyaaladda aad loo yareeyo waxaana ka mid tahay mabaadiida ay aaminsan tahay madashu mabaadiidaasi madasho oo ku dhisan tala wadaag dimuqraadiyad isqadarin iyo wadariyad jacayl si hadaba intaas oo shay loo helo guud ahaan waxa qasaba in dhalinyarada ama dadka reer Soomaaliland laga wacyigeliyo guud ahaan aafada qabyaaladda lana tuso ama loo tilmaamo qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo daljaylku madashu base-ka ama guud ahaan mabaadiida ay aaminsan tahay waa taa waxana aasaasay aqoonyahanno reer Soomaaliland oo ku kala sugan dalka iyo dibadiisaba waxaanay guud ahaan leedahay madashu qaab dhismeed guud oo ay arrimahaasi u bandhigtay ama ay doonayso in ay wadankeeda kaga qayb noqoto soona dhaweyso qof kasta oo wax ku soo kordhinaya madasha iyo wadankiisa labadaba walaal guud ahaan mabaadiida u dhisan tahay wataa gudoomiye maxamed aad baad u mahadsan tahay bal waxaan doonayaa inaan istaagno qodobka inta badan bulshada kala fogeeyay ee qodobka ku keenay ee qabyaalada bal maadaama aad si muhiim ah uga qayb qaataan xiribtirka qabyaalada ama la dagaalankeeda barhorta qabyaalada si ka horeynana walaal sidaynu ka wada warqabno qabyaaladu waa aafo bulshada dhexdeeda in badan ku faaftay waxay had iyo jeer ka hortimaadaa oo ay ragaadisaa ummad higsiga iyo yoolka ay leedahay qabyaaladuna had iyo jeer waxaa gundhig u ah in qofka bini'aadankii uu arko shayga qabyaalada in uu dana gaara isagoo ku fushado xilliyo gaara danahaasi markay u hirgalaana uu isagu halkaasi ku iloobo masalan tusaale ahaan oo kale waqti kasta oo aad aragto xilliyada imika doorashooyinku dhacaan oo kale dadku had iyo jeer waxay ku kaambeyn karayaan qabyaalad qofkuna isagoo og inaanu wax u qaban doonin qofka uu qabyaaladda ku raacaya ayuu haddana raacaa oo wuxuudkiisa siiya isagoo ka diidan in hadhow tolo la yidhaahdo reebil baaray ama doonay inuu ku liido cid kale oo ka soo horjeeda sidaa daraaddeed qabyaaladdu waxay dhalisa mooyey oo xumaana mooyey wax wanaagsan male in badan baynu xataa maqalnay aboonkeenii weynaa ee allah u naxariistay cabdulaahi suldaanti macadde gabaygiisii uu kaga hadlayey aafada ay qabyaaladdu leedahay waxaa tix ku jirtay ka mid ahaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyey mararka qaarkood kale gabayga waxaanu ka sii dheehanaynaa in uu dadka ku wacyigelinayay dhibaatada ay leedahay oo tix ka mid abaa wuxuu lahaa dadkana la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaani bal inay dafoofiyihiin oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday bay digashanay dad minus waxayna tusaysaa aafada iyo dhibta ay leedahay bal maxamed inagoo hadalkaa qabyaaladda sidaba socon doonaa bal waxaad faahfaahin guud amaba maxaad ka aaminsan tahay sidee loo soo afjari karaa amaba hoos lagu dhigi karaa qabyaaladda walaal waxaan anigu aaminsanahay aragti ahaan waqtiga xaadirka in aad hoos lagu dhigi karaa qabyaaladda muddana ay qaadanaysa in la tirtiro laakiin waxaan isleeyahay aragti ahaan haddii afar shay la helo qabyaaladdu meeshu way ka baxaysaa haddii la helo isqadarin tala wadaag wadaniyad jacayl iyo qabyaalad la dirin waxaynu helaynaa qaran qurux badan
سيدا دراديد وحي يرانيسا چانس كاوهل كرو قفكو اديك سيدا قبيالدي إن او مركاسي دانا غالا وكفوشدو قف كستو او مركاسي حتى اهل او قبيالدي وحي نو كو يرين كرنا مادام بادي دي داتكو اي هالكا او چانچردو إنو إساقونا كو قصبانادو إنو هرمود كالنقضو حقا داتكو او صعدا او دانيهيسي او چيديو إنو اديك سيدا عقليادا لكن او خوصو ديغو عادفد قبيالك سيدراديد وحا قنديغو سي قرانيما قروح بدان لو خيلو ديمقراطيه تلوداق وطنيه هي استحقلي افرتاشي هادي لهلانا قرانيما قروح بدان بالهلي ان قدامي محمد اعداد ما تصنتها سؤالش ان ربو اني بلشده ويفتي منه وحا ويهي دليردي وحا كجيرتا وحا هيستا شقلان بحسن بل سيده باد سليد هاي شقلاتاسي وا لوغه بخي كرا ise wax jiidham ka dhaxeeya qabyaalada iyo shaqalaanta horto waa laba shay walaal hadii aanu lahayn qabyaalad iyo shaqalaan markaynu qabyaalad ka warramayno inta badan saameyn way ku yeelataa shaqalaanta laakiin si guud waxaad moodaa dadkeenu inaana u diyaarsareen ama aan carbi soo ahayn in guud ahaan loo jeheysto sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa laakiin durbaanka qabyaalada had iyo jeer aanu garaano taana waxa tusaale waa in qofku inta wax barto oo yiraahdo wax farashada aan bartay baan maanta ku shaqo tagaya waxa uu kaga kalsoon yahay inuu yiraahdo shaarkii qabyaalada ayaan qaadanaya ayuu kaga kalsoon yahay sida daraadeed waxaad moodaa inay naafaynayso oo ay hoos u dhigayso dadkii aqoonyahannada ahaa ee wax bartay inay ku helaan shaqo cilmigooda ay barteen waxaanay u dambran yihiin oo u dulleysan yihiin baynu leenahay warwar badani uu ka taagan yahay hadaan qabyaalada hoos loo dhigin bari dhow waxay ka dheerayn doontaa in la yiraahdo yaa wax yaqaana yaa reer hebelay baa iman doonta in adoon sidii maxamed bal waxaan ku sii socon doonaa hadaba shaqalaanta shaqalaanta wadankeena wad ka waraysa waxaad ka mid tahay qoyaanka dalkan wax ku soo bartay dalka dibadisana wax ku soo bartay maantana waxa tahay gudoomiyaha dalada Sambar waqo ee bal sidee shaqalaantaasi looga hortay kara ama wax looga qaban kara walaal hadii la helo door dowladnimo oo shaqeynaya iyo ganacsato abuureysa inay dadkooda shaqo abuuro soo sameeyaan iyo institutioniska waxbarasho oo marketka baahida ka jirta ku saleynaya nidaamka waxbarasho ee sanad kasta ee la qaadanayo si la iskula helo chaaniska shaqo ee suuqa yaala iyo fursadaha ka banaan iyo dadka waxbaranaya hadii la iswaafajiyo waxa imanaysa in la yareeyo shaqalaanta dalka ka taasa midalan ganacsatadu hadii ay abuuraan waa mar walba ku dadaalaan inay investment ku sameeyaan dalkooda waxa kor u kacaya nambarka shaqaale la qaadanayo waxana yaraanaya wixii dalka la keenay wixii la dhoofinayna uu badanayo dowrka dawladnimo hadii iyadana aynu si dhab u qaadano oo aynu niraahno waxaynu ku jaangoynaynaa baahida suuqa taal oo jaamacadka iyo institutioniska waxbarasho loo yeeriyo sanad kasta baahida jirta inay ku saleeyaan nambarka ardayda ay qaadanayaan iyana qayb la'aan waxtar weyn bay ku kordhinaysaa oo ay yareynaysaa saamiga ka jira shaqalaanta suuqa waxa kale oo iyaduna walaal qurux badnaanaysa in dalka loo abuuro institutions waxbarasho ama technical institutes sorry in technical institutes loo abuuro farsamada gacanta oo ay dalkii ka qayb qaataan taasina waa gaab runtii maanta aan wadankeena in badani ka jirin laakiin aad moodo inaynu buuxinay qaybihii kale ee waxbarashada aadna aan ugu hooseyno dhinaca technical institutes ka dugsiyadii farsamada gacanta marka waa in la badiyaa dugsiyada farsamada gacanta waxa la yiraahdaa hadii aad barto qofka sida loo kalumeysto waxaad bartay xirfad laakiin hadii aad qofka bini'aadanka maalin quudiso hadii aad wax siiso hal maalin baad quudis laakiin hadii aad noloshiisa barto sida loo kalumeysto dii noloshiisa dhan baad qayb weyn ka qaadatay marka waa in la badiyaa dugsiyada farsamada gacanta inta weyn aad loo badiyaa maxamed aad doonaa santa taladan sahambar waa qaydu buu garan noqonaynaa in muhiimadda idinku hor la yaraa aqoonyahan aad u asaasteen maxay tahay walaal markii aanu aragnay heerka ay marayso qabyaalada dalka duruufaha ku gadaamay ayaa waxa dhashay in la isweydiiyo war maanta dalka waxaanu u baahanahay inaynu laba shay ka wacyi gelino inaynu ka wacyi gelino qabyaalada waa kow oo aynu noqono dad hormuud ka ah qabyaalada dirarka dadkana aynu u tilmaano aafada iyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladu markii aanu daraaseynay sida ku xusan xeer hoosaadka madasha oo ay ka mid tahay in cilmi baarisyo laga sameeyo rasmiya oo ku qotoma baahida dalka ka jirta iyo sidii la isku waafajin lahaa in qabyaalada laga tago iyo baahiyaadka guud ee aad moodo inuu dalkeenu u jihaystay
dhinaca had iyo jeer in lagu sii saqayo qabyaalada inaanu isku dayno bal inaanu hortadada qoyahan isku keenno oo intay meel isku yimaadaan inaanu bulshadii runtii u soo bandhigno wax dhaamatan dhawaana waxa soo bixi doonta hadii la heeyraado cilmi baaris aanu ka sameyn doono qabyaalada iyo heerarka ay ku leedahay iyo dhibaatooyinka ay sababto een horumarka ay ku keento ayaanu dhawaan soo bandhigi doonaa cilmi baarisadan insha Allah CBA waxa ka mid noqon doonta qoliyaha ugu horeeya ee runtii aanu ku soo infaad kareyno waa tahay gudoomiye bal waxaad faahfaahin guud anagii bulshada naga siisaa macid baa in dhaqaaleed ka bixisa oo idinku garab taagan ma iskiin baa abuurtay markii tashateen baa go'aanka gaadheen een bal madashan waa la isweydiinaya marka hore faahfaahin guud siistamka walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan walaal ma jirto horta cid si toos ah madasha fan u siisa ma jirto ujeedadaan waa aasaasnayna ma aha inaan fan ku helno ujeedadaan waa aasaasnay baa markii anagu aan isku nimid inaanu si tabarucaad ah oo aan macaash doon ahayn inaanu runtii uga qayb qaadano waddanka bal inaanu wixii aanu ku soo kordhin karno aanu ku soo kordhino fikradu waa nooca hal objective ama ujeedo weynna waanu kaleenaho waxaanu doonaynaa madashu inay tusaale u noqoto in madalo kale inta dalka ka abuurmaan mustaqbalka ay wax ka bedelaan xataa inay noqoto madashani meel lagu carbiyo hogaamiyaasha mustaqbalka soo baxaya kow waa ujeedooyinka waaweyn aanu leenahay ama mabaadida guud aynu aaminsanahay in aanu mustaqbalka isku dayno in talada dalka iyo dadka iyo dhalinyarada guud inaanu ka tusno dhinaca positive-ka ee qabyaalada loo adeegsan karo ee aanay ahayn in hebel ku doora ay tahay hebel ku bedel ay tahay haddii waddanka wax loo qabanayana qofka aynu waxqabad ku jeclaano bulshadeenni aynu xusno cid kasta oo madasha ka mid a cid kasta oo somalilan ka midana waay madashu waa u furantay xubin wuu ka noqon karaa oo shuruudaha ama jaartarka ay leedahay madashu markuu soo buuxiyo uu ka mid noqon karaa aqoonyahan kastana runtii waanu soo dhoweynaynaa laakiin walaal ma jirto sida ku xusan qodobka koowaad ee madasha xeerosaadkeeda madashu waa madasha madal aan macaash doon ahayn waa non profit organization ma aha madal aanu macaash ku rabno waa madal aanu doonayno inaanu runtii bal dalka iyo dadkaba wax ugu qabanno maxamed gudoomiye balonka si socon doonaa su-aalaha su-aasha iminka ugu weyn ee aanu isweydiinayno amaba bulshadu inta badan iska weydiin karto waxa weeye haddaydan wax dhaqaalaha aydan ku qabin oo idinku dhexdiina aad ka aasaasteen cid amaba bulshooyinka qaar ma wacyigeliseen wacyigelinna ma samayseen dadyowga qaar ma u yeedheen oo ma la taliseen shaqooyinka ma qabateen misoo cusubtiin wey walaal waxa xusid mudan horta madashu run ahaantii muddada ay jirta marka loo egay howlaha ay qabatay waxaad moodaa madal khibrad badan u sidataa oo muddo dhan soo jirtay madashu waa madal cusub dhowaan baynu aasaasnay waqtiga ay jirtay howlaha ay qabatayna runtii way kala duwantay waana kala baaxad weyntay waxaana aad iyo aad u mahadsan hoggaanka madasha saan burwaaq waxaa sidoo kale xusid mudan oo naan iyagana marnaba ilaawi doonin wakiilada gobollada iyo degmooyinka madasha ku mataa oo hadh iyo habeen shaqada madasha u taagan iyo sidii ay dadka uga wacyigelin lahayd dhibaatadan ay leedahay dadka dhowr qaab baa wax loogu sheegaa mararka qaarkood dadka waxa wax loogu sheegaa walaal qaab qoraaleed dadka waxa wax loogu sheegaa inaad si toos folkafool aad ula hadasho mararka qaarkood dadka waxa wax loogu sheegaa inaad u qabato bandhig walaal inta badan way jiraan qoraalo aanu dadka la wadaagnay waxaa jira sidoo kale madalo wada sheekeysa oanu dhallinyarada runtii gobollada dalka qaarkood aanu la kulannay waxaa jira aqoon-yahanada qaarkoodoo kale inaanu la fadhiisanay waxaa jira madax dhaqameedka oo kale qaarkood inaanu la kulannay oo aanu idhi doorkiina idinkuna ka qaata way jiraan walaal waananu sii wadi doonaa insha allah kolley togba taagtii buu rogmadaayay waqtibaa iman doontaa guud ahaan aanu si weyn insha allahu uga qayb qaadano marka bulshada rayidka laga yimaado qaranka madaxweyne muuse biixi cabdi baa hogaamiya la taliyaal buu leeyahay waa qaran dhammaystiran weli iyaga xubno ka mid ah ama wasiirada ahaadaan ama cid kale ahaato weli cid ka mid oo iyaga dowladda ka mid oo aad la talintaa samayseen ama wacyigelinta gaadhisay ma jirta walaale waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtii ma jirto cid xukuumadda ka tirsan ama madaxweynaha ahaado ama xukuumadda ha ahaado oo aanu si toosa intaanu la kulannay aanu arrimaha noocana kala hadalnay waayo markaad runtii xaaladda dalka eegto haddii aad xisbiyada mucaaridka ama xukuumadda midkood lagu garab arko maanta waa lagu shaambadaynaya waxa la odhanayaa madashu waa dhinaca kalamaanan hadle horta ugu horeyn xagga shacabka
أنا هذه هذا ودو صارني بل أنا وحيف تيم عدة ضنتها وبنال لينا أيجي لكن أنا يا هين عدة مضني سياسيين لكن كله ما ذلك استدقر كذا تغيره أما معارض هذا ما محافظ هذا مركب يكون قصبيين إني رنتي ما ذلها نوع عنو كلاه أي وضعت الشكل أي عشان سيدي هرك أسيلو يري لا ده معارض هاي يه ده محافظ هاي لفظة بقى المحمد إحنا قلنا هاي مركا قرن لغي ما تقدر يرد وجود بوي يقرن ليه هذه أقوال نقطه هذه حرف نقطه يا هذه مستقبل خلينا هذا مدحينا مستقبل كاتين إنكستو وقتي هذه أنا أردت أتكسر صدح حلو شيء مدحينا مستقبل كاتين سوى الباها هذا أنا عز والبول سكون أحشره كم حمد هان ما ضش مركا لغي ما دو شخصية هذا هم يقولون أدلة هاي هذا نلوا كأقوال هان حيتها ولا رنتي عبد الرحمن هذه أظن حصلتي هرتقف كستو إلهي أبوري هم يبولي كل دات كنا مرك الله يا جو وقتين اللي جوسوا يحي أنا يقولوا حنكمل دهون دات كعسيت يعني بل دل كودي دات كود هرتين وحقوقتها كل إن شاء الله ما دشان بعنا ده كم يضبع دات كويحي إنه حقوق غبنيني هم يجي يقولون إنه حويان أنت ما ذلحان يشخص يحال بضبع كرار كيجا inaanu bal dalka muxiin ku geysan karno inaanu ku geysano oo day investmentka dalka qaybaan ka ahay maxay yeelay marka tahay ustaad jaamacadeed dad baad soo saareysa kulwaan isla yahay maad yareysan wax soo saarka dalka qaybaad ka tahay macallinku waxay isla ognahay gudahaan ama Soomaali ama Soomaaliland ama caalamkaba waa wax soo saarka ugu muhiimsan ee soo saara dad aqoon yahanaa wax bartay marka runtii shaqadaasan shaqo yar baahay مركي محمد وانت انك غني معنا ان بالواحد انه غورنتا مركي لغا يمادو السؤالي ان كسوي ديني وحيابها دوغو مانتا ان كا ساهم برواق اهان اضربتان بشد انو كسو كرديسان اما مسكحاد كدحك وحيا ما فكر كا اتشعشي برتان ان اتكاقد بسو الله وقضا بارونتي اوو اوين وقت فوضا انو سواله كامبين كسياسي ودركا كبلا من دون انو مدهان ادس كو قطينو inaan farta ku fiiqno cid isku dayday inay qabyaalad ku gaabin kareys qodobka koobaad laba maadaama de distorka jumhuuriyadda Soomaaliland uu ogol yahay qof kasta oo muwaadin ah inuu wax dooran karo lana dooran karo inaan dadka ku dhiirigelino inay wax doortaan oo ay ka qayb noqdaan dalka sidii ay u dooran lahaayeen ee ay kaalintaasi wadaniyadnimo ay u gudan lahaayeen iyagoo u maraya qof walba nidaamka qofka uu dooranayo ay u cadahay wixii uu ku dooranayo laakiin aan marnaba ku dooranaynin qabiil ama qabyaalad laakiin saw ku dooranayo horumarka iyo xajeelada wadanka wixii uu dhaxarkayo marka isagu shakhsiyan qofka inaannu raano warhebelow maanta qabyaalad ka dheero ee qaadigu marka aad qiyaasto dadka taagan cid aad isleedahay maanta mas'uuliyadda way xanaan kareysa hano cid isku dayday inaannu raano warhoy qabyaalad halaga dheerado waayo dadka ayaa isku xuqmaya hadii kale waa la isnacaya hadii la isnacana waxa dhalanaysa in uu dadka dhixdooda nacaybku ku siibato aafooyin ku bataan dhaqaale xumadu badato isnuucu bato heer la gaaro in wiil iyo abtigi kala aftirsadaan markaas aanay taas u dhicin walaal waxaynu had iyo jeer ku dadaali doonaa inaynu dadka tusno waxaan qabiilkiina la tacaaruf u yahay in la isku barto laakiin aanu ahayn waxaad u tafaxaydeen oo مسكح يمرق بجلس سيدي أيضا قبيلة جورت جليدين تديو بدن يتكو ريبة شريو يجونا والرسم يو قبيلة اللي تكلمي كم حك دوني قاب كانوا بسنة هاي منكو كدوني هدي قاب دسمات كم دش عضيتو قاب دسمات كم دش ورد سنت هاي أما استراكتشر كم دش ولا هاي أيام كو كدوني ما دلي هورين على ميت كان واحد سمد وين نوع أبو قبيلة تركو فورم كان عنو مدرسة ساهم برواقنا وحوليه هو جان قدومية قدومية كحجين حق هاي يأفر وحوله قلب السر قاب لدون يين لقول الدجا على ما قبيلته مثلا ده قوي هنا وغاركود هير بيش ليه أي كتيرة أو ست برو عادة ما تقوى قيب قادنا يا وحها يكون حشران وحودي يرسين إن أي قاب ضوضيد أبورين كران عد كستو أو مركع رنتي قبيلة دكو كان بين كرانس قاب حتى لوجو شيء كنا قاب مسرحيات بين دكتور لوجو شيء كنا قرالين لوجو شيء كنا سجلين نصوص عن علم بارسيو ما لها سنة كجدوني وحنا هذا يصير حتى الله كلنا institutions كواح برشة ونو اللي يردو ذكوا حي قلينو وحنا الله كلنا جوبها واح برشة ذا واح لوجو آخرية سيد اللي بريريه ذا أكله ده مسكح لي بني عليك فريما على قصانو دحمرنا وحنا إنه هلي دونا دوان طبعا كون بقول كون أوقف ونلا عرقتيه
marka taal helana waxa hoos u dhigmi doona qofka had iyo jeer uu xil ka dhigtay qabyaalada ilaa aan istoogi doona dadka noocaas ah waxaanan u aasaasanahay in aanu kicino dadka isnabay ee aqoonyahanada ee qabyaalada ka dhuntay kuwa qabyaalada ku banbaxayna aanu farta ku fiiqno oo dadkaasi intii soo kacaan goobaha bulshada looga talinayo inay yimaadaan ayaan doonaynaa in meeshaasi ay soo dhexmaraan madasha ama si guud weeraha madashu ay kiciyaan dadka dareenkooda oo markaasi furmahan dadkaasina noqdaan qaar wadankoodu wax tara inagoo ku tiyagal gabadhii ku socanaa gudoomiye maxamed bal waxa doonaynaa su'aashaas aad bulshada u iftiimiso maadaama la dagaalamaysaan qabyaaladii doorashaas u dhow haddii idinku xisbi mucaarada iyo mid muhaafidiin midna ma taageersimidin laakiin qabyaalada la dagaalamaysa haddii xisbi xaakimka amaba talada haya lagu arko inuu qabyaalad uu ku ololeynayo ama lagu arko xisbiga mucaaradka kaba raasa walaal marnaba qorshaha nooguma jirta anaga in aanu hebel leedahay hebel waa qabyaaladiisa laakiin qorshaha waxa noogu jira sifaha ay leedahay qabyaaladu inaan farta ugu fiirno qofka in dheergaradkiina uu fahmo cidda qabyaalada horeeyaysa taasa qorshano ah walaal ee dadka madasha ku jiraana distoorka u damaanad qaaday inay waxna doortaan lana doorto marka dadkaana runtii de iyagu waxay u arkayaan xora way dooranayaan waana raaci karaan walaalo waxay oran karaan codka codkiisa shakhsiga baanta doorashada in qofku dhiibto oo u tago laakiin anagu oran mayno xisbigaas hebel ba saasa iyo xukuumad ba sidaas iyo caynkan mid rabo laakiin sifaadkan inta ci doona insha Allah waanu sheegi doona waanu shaambadeyn doona waxay si kala ku dhigan maxamed qabyaalada maadaama la dagaalamaysaan labada xisbi amaba saddex xisbi ee Soomaaliland ka wada jira dhexbiidin idinku qabyaalada la dagaalamaysaan si kala tan ku dhigo kaydu sifooyinkiisa ka aragtaan sida ugu hortay kartaan dowladu waxa weeyaan in badan oo bulshada ka mid ah wadad wax akhriyada wax noqorta in badan oo ka mid ah dad bulshada inaan maanta Soomaaliland waxa xaqiiqa ah inay doonayaan cid wax u tilmaanto iskaga dhex qasan tahay cidda sheega wada marka kaasoo kale markaad warbixin ka diyaariso adigoo nahay hebel oranayni dadkiina arkeen waxa la fahmayaa halka farta ku jirto marka walaal su guud marka dadka ay u tilmaamaan waa qasab adigina marka dambe waxa lagu arkayaa walaal cid aad u bogeyso oo runtii sida saxda u wada ceebna maaha xaraan anigu ma arko qaladna ma arko in qofkii marka saxda ah la yiraahdo you are right waa saxan tahay ceeb maaha ka qaldan in la ilaahdo oo qaldan tahay ama laakiin darajo ma inaan gaarin runtii aan ku kala saaray inuu weeyo kaasa qaldan ee kaasa saas laakiin waxaas kala saari doona ah laakiin runtii uu sheegi karnaa ah runta haa uu sheegi karnaa laakiin qaab baan u sheegaynaa runta qaab uu sheegi miinay qaab nasteexa ku jirto iyo la xajacad ayaan u sheegi doona kolayn si gaar ah ula kulanno inuu ilaahno arimaha noocaas ah malaa idin ma haa idin ma wanaagsana aynu ilaahno cidii laakiin mudanna in la gubaabiyaa oo way u qalantaa cidii markaas aad u arkayso inay ugu dhowdahay saxan tahay in la gubaabiyo walaal laba jeer ba daabal marin baa la bixiyaa halana marka qofka macallinka ah waxa exam qaadaa ama imtixaan dadku way kala baxaan cid buu labadaba u abaalmariyaa ka mutaystay ee dhibcaha iyo darajada gaaray waa la abaalmariyaa waxa la yiraahdaa hadiyadana aad mudan tahay ka kalena waa la abaalmariyaa waa la ridaa qabyaalaysta aad kuntii gargoodi mid joogna fariinta u dirayso shacabka iyo sidoo kale saddexda xisbi ee doorashada galiya maxay tahay waxaan ku horeynayaa ta shacabka waxaan leeyahay shacabku waa garsoore waxay maanta garnaqayaan saddexda xisbi iyo ururada kow waxaan leeyahay cidna hayba ku raacina ee mabda' ku raaca mabduuna waxaad ka dhadhansan doontaan ninka ordaya iyo rakaabkiisa waad ka dhadhansanaysaan qaabka loo kaambin garaynayo waxaad ka dhadhansanaysaan inaad ogaan doontaan waxa la rabo ee ugaan doonta marka ka aad aragtaan inuu idin la xijcelo badiyaha shacabahan ee aad dantiina ka aragtaan raac hadii ay tahay la walaal mid ka mid ah ordaya hadii uu yahay aabaha hadii uu yahay ehelka iyo hadii uu yahay inta shaye kale darafyada kale wax la iskaga noqon karaa hadii uu yahay ka weecaan la yahay oo yahay ka fidmada wada waxaad u weecataa ka kale ee dantaada adiga ka shaqeynaya ee wadaniyad jacayl wada ee qaranimo wada ee tala wadaag wada ee tanaasu wada dimuqraadiyadda qaranka korinaya ee u taagan inuu dalka iyo dadkaba horumariyo ee uu naftiisu aanay haynta kuwada mudan ee ka ay tahay mudnaanshaha siinaya wadanka saddexda xisbi iyo ururadana waxaan leeyahay waxaa la timaadaan dadka wixii aad ka gadaysaan waqtiyadii hore dadku in badan may eegi jirin waxa la gadayo laakiin maanta bulshada boqolkiiba afartan
waxay ku kala saarayaan dadka xisbiga rakaabkiisa iyo waxa uu gadaayo waxaad gadaysan miiska soo saara hadii aad tiin xukuumada iyo hadii aad tiin xisbiga mucaaradka oo waxa tan waxaan iga gadmaya waxaan qabanaya midalan qofku markuu kula waxaan qabanaya inagu bariga hore uu qaadan jiray laakiin maanta waxa xaqiiqad dadku waxay isweydiinay coachiniska sideed u qabanaysaa xillimaad qabanaysaa qaabkeed qabanaysaa meel heblo maxaad ka qabanaysaa yaa qabanaya nasta coachinis la doonayo in bulshadu ay weydiiso cid ordaysa ama ay ka dheehdaan shayga hadaan maanta oodan ila waxa san qabanaya waxa san qabanaya waxa san qabanaya laakiin aanan raacin sifada iyo qaabka aan u qabanay waa fashil halkaan walaa ugu garan kara waladan ee wada ordaysa ee tartamayaasha ama daneeyaasha ee siyaasadda iyagana mid baan farayna waqtigan haadirka lagu jiro bulshadu way nagu shii wixii bulshada galdaloladeeda taabanaya in aad looga dheeraado oo lagu kaambeyn gareysto wixii dadka isku haynaya iyo wixii aad bulshada ka godaysaa idina waa idin sharaf qarankana lix jeeladiisa ayaa muujinaysa hadii ay tahay xukuumad iyo hadii ay tahay mucaarad labadaba dadkuna dawaa ilbaxay shalay sidii la ahaa lamaha haddii doorashada waqtigeeda lagu qaban waayo bulshada qaar dib wacyigelin baa wadaano bulshadiiba intii aan wax fahansanayn baa wax fahansiinaysaano intii aqoonyahankeed baa qoraal wax ugu sheegaysaano intii dhagta iyo ishaqaynaysan waxba qorin baa hortagaysaano wacyigelinaysaan haddii doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoomi weydo dadka qaar baa aaminsan in dalku isbedelayo ka gudoomiye ahaan maxaad aaminsantay walaal madal ahaan waxaanu aaminsannahay in cid loo xil saaray arrimaha doorashada mas-uuliyaddeedana ay ciddaasi leedahay haddii ay dib u dhacdo iyo haddii ay waqtigeeda ku qabsoontaba labadaba iyagu runtii ay bulshada mas-uuliyad uga yihiin inay qanciyaanna ay qasab ku tahay bulshada dhexdeeda annagu laakiin ka madal ahaan waajibka na saarani waxa weeye mar walba inaanu taageerno xasiloonida dalka wadaniya jacaylka value iyo qiimaha ay leedahay inaan bulshada u tilmaano laakiin marnaba kolley sida dadka ku milmimayno inaanu anagu nidhahno taasaa sax iyo taasaa sax waayo ma nihin ciddii midada daabkeeda haysay ama lagu aaminay inay ka garnaqdo arrimaha noocaasi way ka madal ahaan qorshe aamid ku jirta in wadaniya jacaylka lagu soo daro silibiska dowladda amabaan idhahno manhajka dowladda weliba dugsiyada hoose dhexe si dadku ay ugu ababaan dal jacaylka walaal bulsho aan lahayn civic education waa hallow kuwaas aanaynu ka mid nahay waynu hadlaysannay sababtoo ah ma jiro institution waxbarasho ama dowla ama private mid si toosa loogu dhigo wadaniyadda ma jiro ilmaheenna waalidkaa ku abaabiyo wadaniyadda laakiin ma jiro institution isuu ka soo qaata laakiin waxaa qasaba bal inaynu ka qayb qaadanno sidii dalka iyo dadkaba loogu dhigi lahaa goobaha waxbarashada qiimaha ay wadaniyadda iyo wadaniya jacaylku leedahay dadkuna ay noqon lahaayeen qaar waddankooda u hiiliya waayo marka wadaniyad laga warramayo waxaa qasaba qofku inuu leeyahay dal iyo dad uu ku abtirsado qof aan lahayn dal iyo dad uu ku abtirsadane dee wax jiraba maaha dhibaatada ay leedahayna meelo badan bay ka cadday iminka ummadda soomaaliyeed ee aynu jaarka nahay reer soomaaliya waxaa halkaa dhigay waynu arkaynaa innaga reer somaalilan ahaana haddii aynaan kor u qaadin wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay iyo dal jacaylka iyo sidii dadkeennu ay u noqon lahaayeen in loo sheego hal shay inay wada leeyihiin waxaynu u nuglaan doonnaa inaynu wax kale ka horumarino taasina ay keento dhaawac meesha uu aadamuhu ka soo unkamaana ee isku keenaysa ka madow iyo ka cadba waa wadaniyadda innagana beelaha ay kala duwan aynu nahay waxa weeyaan shayga isku keenaya waa wadaniyadda hadday tahay siyaasi hadday tahay ganacsade hadday tahay aqoonyahan hadday tahay qof ka mida bulshada rayidka ee qeybaheeda kala duwana wax ka weyn baahi ka weyn oo u qabaa ma jiro ummaddu inay midowo in qabiilada dalku ay noqdaan hal mid oo ay ku abtirsadaan soomaaliland miyuucada ilaa loo yaxato waa tahay daawadayaal ee barnaamijka gabagabaysii baan joognaa ee barle gudoomiye maxamed barle gunaanidkii walaal laba shay un baan runtii odhan lahaa mid waa mahadnaq aan tvga u mahadnaqaya ma laa yashkura annaasa laa yashkur allah aad baad mahadsantiin midda labaadna waxay barnaamijyada noocana inaad aada usii kordhisaan ee kobaca iyo wacyiga dadka kor u qaadaya midna waxa weeyaan kolley waxaan furayn halkan uga darayaa wakiilada iyo howlwadeenada madasha saamburg aqwaan leeyahay iyo asaasayaashaba howl weyn bayna sugaysaa oo waqtigan xaadirka dalka ku gadaaman in la sii limi laabo howlaha noocaasiya ee ay ummadda u hayaan ee isku xilqaameen kuna shirfan yihiin weliba qiimo weynna aynu ugu hayno
قف كسته وكم إذا خو ما دش سامر واقعينا إنه رنتي تبرعات كاسي وكشري ودد كيسي دل كيس بوهايو مال مال ما هكم إذا إنه وعايتونه يعني نوح الله يحوله ومحسنتين كقدوميها waataay maxamed aad baad mahadsantahay daawadyaal kaasi waxa gudoomiyaha dalada saam barwaaqo maxamed deeq deeq xuseen oo kamid aqoonyahanka dalka gudhiisa iyo dalka dibadda wax ku soo bartay ahna macallin jaamacadeed mar labaad iyo mar saddexaad oo kaga mahadcelinay waqtiga qaaliga ah aad baad mahadsantahay maali waan ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxamed waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guci waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121